Soomaaliya oo ah waddanka haysta xadbadeedka ugu dheer Afrika ayaa sidoo kale ah mid ka mid ah wadamada ugu jasiiradaha badan qaaradda madow ee Afrika. Soomaaliya ayaa leh ku dhawaad 140 jasiiradood oo ay ugu caansan yihiin Sacaadadiin iyo Pachoni. Xaaladda tabaryari ay ku jirta Soomaaliya ayaa sababtay inay weydo dhul ay hore u lahayd iyo inaanay ka damqan dhul hore uga maqnaa. jasiiradaha Socotra ee raacsan Yemen ayaa ka mid ah jasiiradaha aadka ugu dhow Soomaaliya ee la raaciyay wadamo kale iyadoo ay taariikhda asalkiisa jasiiradahani hoos keento saldanadihii Soomaalida. jasiiradda Socotra waxay ka kooban tahay 4 jasiiradood oo kala ah jasiiradda Socotra, jasiiradda Cabdal Kuri, jasiiradda Samaha iyo jasiiradda Darsa. Socotra waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 60,000 oo qof oo isugu jira kalluumaysato iyo xoolo dhaqato. dadkeedu wax horumarina kama helaan Yemen oo ay ka tirsan yihiin muddo 56 sano ah. Socotra waxaa laga helaa dhir, kalluun, shimbiro iyo xayawaano kale oo adduunka meelo kale laga helin. jasiiradaha la isku yiraahdo Socotra ee ka kooban 4 jasiiradood ayaa u jira xeebaha Caluula bari ee Soomaaliya 80 kiiloomitir oo kaliya una dhiganta wax ka yar intay isku jiraan caasimadda Muqdisho iyo magaalada Jowhar, halka ay u jirta Yemen ay ku magacaaban tahayna masaafo ku dhow 400 kiiloomitir. dowladda kacaanka ee Soomaaliya ka hana qaaday sanadihii 1969 ilaa 1991 ayaa mar furtay muranka jasiiradahan ee kala dhaxeeya Yemen. hase ahaatee dagaalkii 1977 iyo waanwaantii midowga Carabtu wadeen ayaan horey u sii riixin qadiyadda Socotra. Socotra oo ku magacaabneyd oo keliya Yemen ayaa 2013 loo sameeyay maamul u gaar ah oo dadkeedu ay leeyihiin. Soomaalida oo aan ahayn kuwa ka faa'iideysta kheyraadka buluuga iyo ilaashadaanta baddooda ayaa keentay hanqaltaaga iyo sheegashada wadamo kale ay sheegtaan qayb ka mid ah biyahooda